وحماي وحنا هذا وحماي لمن استمع انتي ما يلتقين إلى يرادين على الله قدر البرلمان كهرسنا على الله قدر مدحوينها إيو مدحوينك وحين كان على الدور تهرسنا على الله قدر قلت وانا سيب ده هذا دلك ما تكوها بستي إن إسي يرادو سياسة صغر وشان قويو واي هاي عبد برة جبريل إن بدن اسم دلها كان عيد دلك وعدل سورتي كنت لان marka hore dalalka ku soo dhawow bal isbeddelada sida ay iyo doorashadii dadku ay ku hamileen qof iyo cod oo meesha ka baxday ee dibna lagu laabtay nidaamkii 66da ee soo dhawow marka hore bismillaahir rahmaanir rahiim heer yar iyo dal jiraad baad u mahadsantihiin xiriirkiina wanaagsan ee waa dhawayn wayay hadd baro su'aalaha ku weydiinaya dhowra ee doorashadii madaxtinimada Puntland oo la rajeynayay inay ku dhacdo qof iyo cod arintaas si cadaadis xoogin kadib iyo wada hadallo socday muddo ay ku dambeeyay madaxweynaha Puntland uu tiraasulay maxaa kale fay madaxweynuhu uu tiraasulay bismillaahir rahmaanir rahiim naadi aad baan la ki iyo reer u dhajidin ka maadcelinaya xariirkiina wanaagsan oo rabtaan dadka akhbaartina aad gaartisaan marka hore horta halkaan intaan su'aalaha ugu gudbin waxaan hambalyo u dirayaa iyo bawaadin madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dare in ayara leey soo istaagara aad baan u xumahay albijabka shacabka reer Puntland wax qameeyay durqaad sameeyay waqtigeed waa gaari doontaa ee rakiyo suuashan wadiisadaan gadaal ugu soo noqdo taraasulka madaxweynuhu keenay waxa weeye hadee markii niman hubaysan ay dadkii shacabka reer Puntland u diideen doorasho qof iyo cod oo shacabkaasi ku soo dooran lahaayeen madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo xildhibaano baarlamaan oo ay bari la xisaabtamayaan ay gacantooda ku soo dooran lahaayeen oo masayrkooda iyo ku soo dooran lahaayeen in xabad loo qaatay oo niman ayana kursi raadinaya oo leh han siyaasadeed baan leenahay oo qaybo badan isugu jira ama ha ahaadeen nimanka haweysan ha ahaadeen ama niman urur diimeed oo qadaarka riixay ha ahaadeen ama niman odayaal oo isu arkay haddii lixdan iyo lixlaga tawcidla inay soo istaagayaan oole annaga hana la weydiiyey lixdan iyo lixda annagaa soo soocayna cid kale ma soo sooci karto oo isu arkay shaati iyo koofiyad ay waraayeen in laga xayuubiyo isu arkay intaasaa ka dambeysay haddii waad ogtihiin dalku intuu xabad galay intuu dagaal galay in furyo badan oga soo baxay ciidanka saaray haddana taraasul laga waayey oo la isu sii bahaystay arrintii doorasho qof iyo cod madaxweynuhu markuu intaa garowsaday asagoo shacabkiisa u dareeray inaan qof dambe ku dhiman oo xabad la qarqaraya uusan ku dhiman ee qof wasiir ugu dirin ama isbaare aan loo dhigin wuxuu door biday inuu yidhaahdo balixdan iyo lixdii aan lagu laabto oo shacabkiisa ugu taraasulo shacabka reer Puntland arrinta aad bay ugu dhargsan yihiin lakiyo waaye soo isma dhihi karo madaxweynuhu ku kalifnaa inuu sidaas u taraasulo maadaama dagaal uu dhici lahaa dhiig shacabna uu daadan lahaa danta ku jirtiin oo taraasulo madaxweynuhu arintaas aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay mar hadday taraasulo waayeen nimankii xabadda watay oo ciidamada meelkasa ku soo hareereeyey oo magaca la og yahay sida gaarka u raadinayay siday iyagu kursiga gaar u leeyihiin ku raadinayay waa taraayagii ku raadinayay oo ciidamadii furintii ka soo saaray iyo niman odayaal oo ay gadaalka riixayay oo ayana isu arkayay in koonfuradu ka dhacayso haddayna xildhibaankoodii soo xulin iyo niman kale oo urur diimeed oo diin ku gabanahaya oo ayada gadaalka riixinaya oo dhaqaalaha qayb ka bixinaya intaas oo dhan markuu arkay markuu garowsaday xaaladda dalku marku meeshu marahayo inaan dalku asaga berri eersadin shacabka reer Puntland ay ogaadaan cidda hor istaagtay doorashadoodii hor istaagtay oo cunaqabataysayna shacabka reer Puntland ay ogaadaan intaas oo dhan baa madaxweynuhu ku taraasulay shacabka reer Puntland waa inay madaxweynahooda garab istaagaan oo aan mahad celiyaan waxa lagula dagaalamayaana waa intaas weeye waaye cabdi barow shalay baarlamaanku waa shireen iyadoo maxkamadda dastuuriga ay burisay halkii sane ee loogu daray baarlamaanka
شلي كلهم كودينا وحي كل شيء جاي إن ورقة دعسي محكمة دعم قصوا بحري أي بال مرسن تعشر لقى أي لديدين لما هم مدعينا بنت الأنسيد عبد الله الدين لو حمق عابي ما أنت جدي عن أنت حال أنت خلافات ولا وكل دولة بنت الأن أرينك السياسة كلها موجودة عادية وتعب بنا وحماي وحنا ذو وحماي لما اسمع انتي ما قلت لي انا يعني هذين على الله قدر البرلمان كارسل على الله قدر مدحوينها ايو مدحوينها كل حين كان على الدورتو هارسل على الله قدر ورتو وانا سيب در هذا دلك ما انتو كوهب ستي ان اسي يرادو سياسة صغر او كان قويو تا وحا كسي خطرسن لما انك برلمان كا او شنصر هالك افدي او ان شعب وحبا او قبان او ان عيد اي وحوق ابتين لارق او مشاد اسكبه غاية وقتو دي طماري إلى يرادان اسم بان نوشان قوية أو كدر سرينا ونسيب در رأاد وين وحاكرو نسيب در رأاد وين مركي عرن تاس غريغان قود الدولة دو قرار كسو ساري أو حقوق بمحكمة التستورية إن حل دبانا بيها الدراء قار كميدا لما أورد كريا قار كميدا أو الدراء قارة لي أي اسمارة أسيد اكتان أو يرادان عنها تايدا حصعته marka toodna sharciiga ay jabiyeen oo maareeytay shan tood isla dhamaatay oo December 2019 ku wagtay waan ku darsareynaa taasuna ma sharci bay u noqotay maxkamadii dastuurka ahayd oo dib loogu noqday sharci ma sharci darra waxa weey halka waa nasiib darro aad u weyn in maanta xildhibaanada qaar kood oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ku xigeen ka horboodayaan oo ayagu sharcigii si toos ah oo aan bashalayn ugu tuntay inay maxkamadii dastuurka duran oo yiraahdaan waa sharci darro كان نقودنا أو فوضى وقود سرنا وسيج شغلنا وشرعي هذا وترى حمدا إيه وكان حمدا إيه مارك تجاه وريركا سو ماري هذا هيستيك متى مركب وأنا سيد درع أدوين أرنت أصلا وحوي وفشل كأسه وفجامي إيه غلاب الجوهري دود الجوهري أو مارك تي إن فشل لبي بوها مركب تأصلا وأنا سيد درع شعبك سو ماري هذا في بيت لنا أرنت أصلا هذا الجوهري تجناريها أوجادي وياي الله لا بالوضع حقن سياسيين علوس كوا حريح حلال أسوأ غبطي عيا ترتمي يا تجد بنتلان وش الرئيس مدحتين ماذا أترتمي يا هاي كوا تعالي ورأي جاجا لك يا واد بدو ما سنت أنا ترى هذه مسؤولين علوس وتوحهم كل شيء يا ماشة وحيا عيا أو ما ركتي أنا قوم أركو مسؤولين علوس أو ما أركي waxaan u arkaa niman isbahaystay oo wajiyo badan leh oo qaar ka socda urudimeed ka socda iyo qaar xabad raadinayay oo xabad wax ku raadinayay oo ka carray ama ogaaday in shacabku hadii doorasho qof iyo cod la aado aan cod ayna siinayn ogaaday oo isbahaystay ba horta meesha ayaa caaya taasina waxaan leeyahay oo shacabkoodii ku kalsoonaan waayay ama urudimeed ha sheegto magaca ku socdo aman mid war loor oo qori la cararay oo butulaan ku cusub oo isbaara meel kasta u dhigtay ha ahaado warbixin shacabkiisii diiday inuu cod ka raasado oo mustaqbalkii dhalinyarada xabaalay oo shacabkii reer butulaan hankoodii xabaalay maanta ma waxaad dadku iska dhaadhicinayaan lixdan iyo lixdan intaanu laaluushinaanu ku soo baxayna taas ma filayo dhalinyarada soo baxaysa ama dhalinta ka soo baxaysa odayaashu soo xulayaan waa kuwa hankoodii la curqabateeyey waa kuwa isbaarada loo dhigtay waa kuwa la diiday inay codkooda ku ciilbaxaan maanta ha ka fiirsadeen baan leeyahay nin xabad wata oo asagu xabad wax ku raadinayay oo dan gaara lahayo shacabka codkoodii diiday nin urudiyeeda oo asna fangaraynayay oo asna daba taagnaa kuwaas oo codka shacabka diidanaa maanta bannaanka hadday isa soo dhigeen taas waxay u taalaa shacabka reer butulaan u taalaa shacabka reer butulaan cidda maanta wax tartay cidda maanta wax qabatay cidda doorashada maaragtay u keentay cidda mashaariic wax walba u qabatay way ogyihiin waxaasan ka digaya koonfurta soomaaliya waxa baabaasha waa laba arrimood oo ay la dhigi weyday waa laba arrimood kow nin hubaysan oo tayda ha la raaco oo qori loor daayo oo aan cid ka amar qaadanayn oo aan madax cafiyin iyo nin urudimeeda oo le muxuu ahaa haddaan tayda la yeerin qarxyaan sameynaya oo dhibaataan sameynaya labada arrimood baas koonfurta soomaaliya iyo dowladnimadii soomaaliya la dhigi weyday maantana labadii arrimood baa butulaan loo soo xawiray oo lagu soo wareejiyey waana waxa intaa loo diidayay marka reer butulaanow ama dhalinta soo baxayso baarlamaanka lixda lixdahow laba arrimood baa idin doorro inaad maanta samaysaan nin warloor oo xabad la cararaayay oo xabad la ordayay oo shacabka barxeeraa doorataan
iyo mid urudiibeeda oo asagu dan gaar ah doorataan oo sida koonfurta puntland noqoto labadaasa idin doosad idin doorood qodobka saddexaad oo aad raacaysaan waxa weeye ninka idan anfaca oo urudiimad aan raacsanayn oo aan war la raacsanayn oo xabad aan wadan ninkaad doorta waadna ogtihiin waxa shantan sano u dambaysay puntland horumarka ay gaartay iyo dimuqraadiyadda ay gaartay iyo inta soo baxday goladeedan soo baxday oo aan qabiil ku soo bixin oo aan reebil ku soo bixin baa maantana waxay ahayd inaan madaxweynuhu ku soo bixin madaxweyne ree hebel iyo madaxweyne jifaac iyo madaxweyne lacag baxshay iyo baarlamaan lacag ugu doortay oo ayna soo bixin aad gacanteedna ku dooran lahaydeen sida laydin hor istaagay idinna hor istaaga cid allaale ciddii idin hor istaagtay oo dhibaatada idinku samaysay say idin hor istaageen idinna maanta kursiga ka hor istaagay.